بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. أرنتن كسابسن دال كان كصعداء فلسطين هي الصراع كصعداي دور قضبان كده إن شاء الله تعالى ومسلوبة هنورك لألا تأصيليو المحاضرة ديرية وقت دير الرسية سبحان الله وحالله لكن وقت أنا وإلى لنا يا كوبان بانسيكو كوبان دور قضب قلت المامي دونا قضب كوبات وحوية صراعا هي الدقال كاني mid maanta bilowday maaha mid ay xamaas bilowdayna maaha mid 7 Oktoobar ka bilowdayna maaha dagaalku wuxuu taagnaa 1948 markii yahuudda la soo dejiyay dhulka Falastiin laga bilaabo ilaa maanta socda waxaan u dhaxeeyaa waa sheegi doonaa marka waa dagaal iyo siraac marmarna yara istaaga haddana dib ka bilowda wuxuu jiray oo soo socday oo isdaba yaalay iyadoo xamaasna aanay jirin ururadan hadda dagaalama yara aanay jirin ummadahan hadda joogana aanay jirin ayuu dagaalkaasi socday sidaas daraadeed waxa khalad ah in la yiraahdo dagaalkan waxa sabab u ah xamaas baa sabab u ah iyadaa dadka gelinaysa iyadaa dhibka keenaysa in la eedeeyo waa arrin waaqic ahayn waana iska indha jir ama aqoon darro ama faham darro haysato dadka qaabka u fikiray dagaalku dagaal dheer weeye 7 dhowr sano soo socday kolbana marxalad buu soo maray mar waxaa galay dowladaha carabta ee Israa'iil xuduudda la leh kadibna markay soo jabeen qaarkood heshiisyo la galeen waxay gadaalku gooni ku noqday oo lagu khasisay dadkii muslimiinta ee Falastiin deganaa qodobkaasi horta waa qodob u baahan in la fahmo arrinku ma aha shalayna ma bilaabanin daraadna ma bilaabanin qodobka labaadi wuxuu yahay wuduuxu raaya dagaalkani yuu u dhexeeyaa wuxuu u dhexeeyaa gaal gaalnimadiisa la isku waafaqsan yahay yahuudiya iyo reer galbeed oo taageeraya iyaguna gaala ah بسم الله الرحمن الرحيم مسك المسلمين دعي دول خاص او كم دي هي المسجد الاقصى دد بدل المسلمين ده كم ده دول كودي هي قاتل هادنا كو غويستا انت ان كو اكينه دمع له ان او انت فلسطين كلا بنا قاتو intaan aan ku ekaanaynina ku darsado kolba intii awoodiisu gaadho saas daraadeed baa Lubnaan qaybo ka mid ah Israa'iil ay qabsatay Suuriya qaybo ka mid ah Joolan bay hadda haystaan Sinaay iyo Masar qaybo ka mid ah waa kuwii dagaal ku galay damacoodu marka ma aha Falastiin kaliya ma aha damacoodu waa dawladda Israa'iil al-Kubra oo carabta dhulka ay degaan intiisa badan liqaysa qaadanaysa gaalo damacaale oo meel ku ekeyn iyo wuxuu u dhexeeyaa koox yar oo ahlul iimaana oo muslimiin oo ahlul iimaana marka shubhaa kuma jirto cidda lala dagaalamayo islaamna maaha
islaanimana ma sheeganayso. Kuwan la dagaalamayana waa dad muslimiin oo ahlul iimaan ah. Halka marka waxaa ka muuqato wax la yidhaahdo wuduu raaya, yani waxa weeye calanka laga hoos dagaalamayo waa cad yahay, shaki kuma jiro, shubhana kuma jirto. Yani meeshii dhiig islaam baa daadanayo, muslimiin baa islaynaysiyo, labada jihaba waa muslim iyo warkaasi meesha ma yaalo. Dadku siduu nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, sidan oo kale markay dhacdo waa mid dagaalamaya oo ilaahay u hoylinayo, mid lala dagaalamaya oo gaal ah, mid qolada dagaalamaysa ay hiila ka mudnaayeen oon u hiilinin alkhidlaan, iyo mid khilaafay oo manhaj ahaan iyo qur'aan iyo diin ahaan ku garamaray. Sidaasuu nabigu u qeybiyey sallallahu alayhi wasallam markuu ka hadlayay xadiidkii al-Taif al-Mansur. Qodobkan waa qodob kale. Qodobka saddexaadi waxa weeye jihaadku waa noocyo. Dagaalka muslimiintu ay galaan oo gaalada la galaan waa noocyo, laba nooc weeye. Nooc waa talab oo gaalada dhulkoodii bay muslimiintu ugu tageen, noocna waa dafci oo muslimiintii baa dalkoodii deegaankoodii loogu yimid, dhulkoodii baa lasoo weeraray. Marka waxaa la yidhaahdaa waa jihaadu dafci baa la yidhaahdaa, axkaamtooduna waxbay ku kala duwantahay. Dagaalkan hadda ay ku jiraan falastiiniyiintu waa nooca loo yaqaano jihaadu dafci waah. Dhulkii muslimiinta qayb la qaatay, Baytul Maqdis baa la qaatay, intaa yartay ku jiraan baa lagu soo ururiyey, intii baan lagu nabadgelinin, xisaar baa lagu sameeyey, dhuuntaa la qabtay, nolol baan loo ogolayn. Intaasoo kun oo ruux baa laga haystaa xabsiyada ku jira. Marka ma aha axkaamta, marka dagaalkan la fiirinayo waxaa la fiirinayaa axkaamtii dagaalka difciga ama jihaadka difciga ah, axkaamtiisii ayaa ku dabaqmaysa. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah, waana masalada ay fuqahadu yidhaahdaan markuu dagaalku dafci yahay, ruux kasta oo muslim ah oo awood leh inuu ka qayb qaatay ku laasimaysaa. Inta joogta meesha joogta hadday tabar u waayaan, inta kale wixii awood u leh oo dhan ruux iyo tabartii ayuu fardu cayn ku noqonaya. Mas'aladaas ayuu dagaalkaasi ku sifaysay. Waa mas'alada ay culimmadu yidhaahdaan xataa markay xaaladaas oo kale dhacdo, addoonku wuxuu dagaalka aadayaa isagoon sayidkiisa ka amar qaadanin, xaaskuna ninkeeda ka amar qaadan mayso. Waa jihaadu dafciga markay fuqahadu ka hadlayaan. Noocaasaa marka wasfiga iyo tawsiifka iyo takyiifka sharciga ah ee dagaalkani leeyahay waa jihaadu dafci. Axkaamtiisana halkaas in laga raad qaado u baahan yahay. Ee jihaadu talabka axkaamtiisii uu kaga duwanaa kan kuma dabaqmayo. Taana waa qodobka. Sidaas daraaddeed qodobkaas intaana ka gudbin, waxaa khalada mar kale in la yidhaahdo dadka muslimiinta ah ee walaalahooda garab istaagaya ama u ducaynaya ama u qunuudaya ama dhaqaalo ku taraya ama ciddii ka qayb qaadan karta, in la yidhaahdo waa idan la weydiisto madaxda oo la yidhaahdo dowladihiinna iyo madaxdiinna idan idinkoo ka qaadanin ha ducaynina, ama idinkoon madaxda idan ka qaadanin dhaqaalaha ku tarina. Arrinkaasi arrin saxa ma aha, arrinkaasi arrin saxa ma aha. Sharcan shaygan oo kale markuu yimaado, cid walba tabartiisa inay ka geysato ayaa loo baahay. Qodobka afraadi nabigeenu sallallahu alayhi wasallam wuu sii tilmaamay dhulkan la yidhaahdo Shaam, oo ay ka mid tahay Falastiin, Suuriya, Urdun, Lubnaan, dhulkaas waxaa la isku yidhahdaa Shaam, ardu Shaam. Dhulkaasi aakhiru zamaanka in ay ka soo bixi doonaan al-Taif al-Mansuura, kooxda mu'miniinta ee Ilaahay u hiilin doono
cid ay la dagaalamayaan cadawgooda iyo cid walaalahooda ay ka mudnaayeen inay u hiiliyaan oo garabkooda ka baxay midina inaysan dhib u geysanaynin xadiidka mutawaatirka ee nabigeena ka sugan sallallahu alayhi wasallam meesha inuu ka dhici doono dagaalkaasi ardu shaam nabigeena tilmaamay sallallahu alayhi wasallam aakhiru zamaan kana inay arrintaasi noqon doontana nabigu waa tilmaamay sallallahu alayhi wasallam waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa xadiidka sacad ibn abi waqaas radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul llahi sal alayh wasalam laa yazaalu ahlu lgarbi daahiriina cala lxaqi xataa taquumu saaca ahlu lgarbigaasi culimmada waxay ku fasiraan qaarkood waana sida saxdaa in uu tahay galbeed wixii ka jira magaalada madiina wuxuuna nebigu tilmaamay sidii rawaayad qaarkood tilmaamayaan shaam laana marka magaalada madiine la joogo galbeedka waxaa ka xigaya qarbiga waa shaam waay nasanna waxaa ku soo aroor riwaayad kalaa ku soo aroor aakhiru zamaanka inay tahayna waxaa tilmaamaya riwaayadka xadiidka qaar ka mid a xadiidka jaabir bnu cabdillaah ee nebigu leh sal alayh wasalam laa tazaalu daa'ifatun min ummati yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama ilaa uu ciisa soo dega buu nebigu sal alayh wasalam fayanzilu ciisa bnu maryam fayaquulu amiiruhum tacaala salli lana markaa nebi ciisaa soo degaya kooxdaasi iyagoo shaam ka dagaalamay oo gaalada la dagaalamay oo ilaahay guul siiyey ayaa nebi ciise imaanaya markaasaa nebi ciise markuu yimaado wuxuu ku leeyahay muuminiinta ninkii hogaaminayey ee madaxooda ahaabaa wuxuu ku leeyahay kaalay na tuji nebi ciisow kaalay na tuji markaasuu nebi ciise wuxuu leeyay laa maya idinma tujinayo ina bacdakum calaa bacdin umaraa qaarkiin baa qaarka kale madax iyo umaro u ah takrimat allaahi hadihi lumma karaamayn ilaahay ummaddan karaameeyey waay marka nebi ciise markuu soo degayo waa markaa dajaal uu dili doono xaaladaha iyada ah ayay muminiintii shaam ka dagaalamayaa riwaayo kale waxaa ku timid xataa yuqaatila aakhiruhum almasiixa addajaal kooxdaa muminiinta ee shaam ka dagaalamaya kuwooda ugu dambeeya dajaal bay la dagaalami doonaan nebi ciise markuu soo dego oo uu qoladaa muminiinta hogaamiyo markaa kadib oo uu dajaal dilo waa marka yaajuuj iyo maajuuj soo bixi doonaan oo alla uu ku dhihi doono nebi ciise dadka kula socda ee muminiinta ah addoommo waxaan soo saarayaa cidina aysan awood u lahayni buurta tuur korkeeda saar marka waa xilli dambe laakiin mu'miniintaasi ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya shaam ku dagaalamayaay way jirayaan ilaa aakhiri zamaankana ayagaa dagaalami doono meeshaasi ku dagaalami doona xadiidka macaanida iyo xadiis tilmaamaysa waa xadiid mutawaatira oo saxiixa iyo sunanka iyo masaaniyaddaba ku yimid nabigeennuna sal alayh wasalam sidaasuu u tilmaamay marka ayagii qayb ka mida inay yihiin dad muuminiina oo gaalo la dagaalamayo yahuud la dagaalamayo oo iska celinayo oo tabartooda isticmaalaya waa qayb ka mida baa la dhihi karaa oo ijtihaad ahaan waa lagu tatbiiqin karaa inay ka mid yihiin qodobka xigaa wuxuu yahay israa'iil iyo yahuudda ay la dagaalamayaan iyo weliba reer galbeedka oo daba taagan ma la dhihi karaa sida dadka qaarkood ay leeyihiin tabar iyo awoodda military ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan isuma dhiganto maadaama aynay isu dhigminna inay la dagaalamaan sax ma ah arrinkaasina sax sawir ma ah iyaduna shubhadaasina shubha saxsan ma ah maxaa yeelay shardi in laga dhigo gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan awood ahaan inay isu dhigmaan wax culimmada muslimiinta ka mid oo shardiyeeyey ma jiro waxaana beeninaya qur-aanka kariimka ah siiradii nebigeenna sal alayh wasalam iyo ummaddan taariikhdeeda ay lahayd ee dagaalada ay gaalada kula jirtay baa wada beeninaysa warka isaga waana war dadka qaarkood ay wadwadaan oo tabar ma ay lahee isumana dhigmaane maxay isugu taagtaageen laleeyahy waxaana daliil u ah
الله تبارك وتعالى مركو كهل له المؤمنين تين إشدياريان يقال هذا الضيال كذا ألا وحوا يعد لهم ما استطعتم وحد كري كرتان أديار صدر لمدهن وحي هيستان وحلم إذا لمدهن لكن مع ليه ما استطعتم من قوة وإن تاد كري كرتان وحد هيستان وودنا أديار صدر نص وحقو القرآن الكريم كه يقوم المؤمنين تكثر يريهم قال هذا كان أود يريهم إن هذا نكجوليس كره الله يحيي تبارك وتعالى كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله مؤمنين تكثر يريهم قال هذا نو كثر بديهم هذا إله إذن كيس كقعد كانية سيرة النبي جل وعلا صلى الله عليه وسلم قال له قلي وقال هذا لا قلي كل جد قال هذا كبرنا مؤمنين تا يا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم تاريخ ذا وزوات النبي صلى الله عليه وسلم سيدا صحيح مركز لقي ما دو تاريخ ذا للدور راعوا ده قال له واحد شري أين أود إذا يهوبك يترى مسلمين تي قالوا أدو كلو فوقين هذا مع ذلك أنت تورط وضع مؤمنين تتقالبين أما هل قاعد كذا وما قاعد كذا وعن نيدالو سوق هذا كرنا نبكي اللي يجري التتاركة أما مغوليين تا أنت كي ما دين ميش اللي ده هذا أطراف الصين فروشكا يشينا هل كاسي كي ما دين مركزي مسلمين تا دولة ده هذي هل كاكا سوق بالله سي أسوحونا هيين ولولة دقالما هيين way u soo xunahayeen oo loola dagaalamay ayaa waxay ku yimaadeen caasimadda muslimiinta baqdaad baqdaad bay qabsadeen markaasay intaas oo milyan oo muuminay laayeen muslimiinta dawladahoodii wala soo xunay wax yar ba laaban intii yarta ahayd isma dhihin laba dhihin isdhiibe intii laabnayd ba is urursatay oo sheekh Sulaymaan ibn Taymiye culimadii hoggaaminayaan kadibna wala la dagaalamay ilaahay ba guul ka siiyay ayagoo dhulkii muslimiinta intiisi badnayd soo maray oo haddana waliba baqdaad iyo caasimadii qabsaday oo tiradooda iyo tayada iyo awooda ay ciidanay leeyeen midna aan loo dhigmin ayaa haddana aan la dhin hal is dhiibe tabartoona muslimiintu iska xiliyeen markii damar ilaahay baa guul ka siiyay tabaarak wa taala waxa hadda inoo dambeeyay muxuu ahaayay gumeysiga reer galbeedka ingiriiska waad ogtihiin oo caalam islaamiga oo dhan buu qabsaday dawladda imbiraatoriyada loo bixiyay boqortooyada loo bixiyay boqortooyada ayna qoraxdu ka dhicin meeshii qoraxdu ka soo baxdo ila meeshii u dhacdo ila inta boqortooyadii jirtay ingiriiska iyo gumeysiga reer galbeedku markuu muslimiinta qabsaday oo dhulka muslimiinta wada qabsaday oo hubka ay haystaan muslimiintu ayna haysanin qoryaha haystaan tiradooda tababarkooda muslimiintu ma haysanin haddana maca dalika culimadii muslimiintu axad yidhi ma jiro war inuu uma dhigane awoodna uma lihine gumeysiga reer galbeedka yaan la iska celinin waa lala dagaalamay wixii la haystay waa la isaga celiyey waa laga adkaaday ingiriis waa ururay reer galbeedkii ciidamadoodina waa laga adkaaday ummadana way xasuuqeen جزائر كلية توحي كدلين هل مليون أو روح الرق يضمر يعروي سجري كدلين وبلد كاللي ده بلد مليون شهيد بلده بلد مليون شهيد مليون كاسي ما هنيني وذا الدقال لما يهن الضمر يعروي بعك تمريه فلما دي المسلمين تو كميسي قرية قلبيت كهلالات دقال لما هل اسكحليو هبال لقد تبر يراده وانا الاسكحليو إلهي تبارك وتعالى روكي مسلمين تواككي مركا يعني واحد اللي ده ee waa in la isu dhigmo ama awoodu isku dhawdahay yaani waxa weeye warkaasina isaguna waa war khilaafsan quraanka iyo sunnada iyo hadiyigii taariikhda muslimiinta ee muxuu ahaayay ee isdaba joogay qodobkaasina waa qodob isagana ee baraarujin u baahan sax waan sheegi doonaa waan tilmaami doonaa in dadka muuminiinta markay gaalada la dagaalamayaan loo baahan yahay in ay wax ka gaari karaan inuu malahooda u badan yahay oo ayna khasaare keliya to ahayn ay malahooda u bato inay faa'iido ka gaari karaan waa tilmaami doonaa qodobka hadii laga yimaado
وحايدنا أن تلمامي إن شاء الله تعالى مسألة اللي إذا هذا دجالك اللي قال يو مصالح هي مفاسد وإن الله في ريو محمد صلحه كذا لا نسوا محمد مفسدوه كذا لا نسوا وصح شيء والبقى تلاب الله قاضي يو وحكم تقاعدة اللي إذا قاعدة المصالح والمفاسد لكن قاعدة داسي تطبيق تاذو واجتهادي واحد قاعدة داسي إلا التطبيقيه هو قاعدة اللغة التطبيقية ومسألة اجتهادية مر وليكرت الصور كقاركود إلا اسكو راعو صور كقاركود نوال اسكو خلافية تانا مصلحة دو كترتا مفسددنا واسدن مفسددنا غالبة تانا الراجحة تانا محوة هاي والاسكو خلافية واجتهاد النص معها هذا يسيد استمامته هذا الاسكو خلاف الدقال كان لقادة مصلحة دي سابدا مس مفسد دي سابدا هذا الاسكو خلافه waxaa loo noqonayaa dadka muslimiinta ee thaqriga iyo furinta jooga ee dagaalkaasi haysto culimadooda iyo ahlul xal wal aqdigooda ijtihaadkooda la qaadanaya nin meesha ka fog ama aan goobta joogin ijtihaadkiisa waxa ka mudan ayaga ijtihaadkooda waxa sida dhahaya culimada muslimiinta wuxuu leeyahay sheikhul islaam ibn taymiya alayhi rahmatullah قال الإمامان عبد الله بن مبارك وأحمد بن حنبل وغيرهما لماذا إمام عبد الله بن حنبل وحدي لا إمام أحمد بن حنبل عبد الله بن مبارك وحيدهن إذا اختلف الناس في شيء هذا يدتكو حون اسكو خلافان فانظروا ماذا عليه أهل الثغر وحد في رسان دتك فرنت كتشرة ورأيك أي قبان فإن الحق معهم قال لا سحق لتشراء حيال لأن الله يقول ألا وحليه والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين فلسطين علم إليها أهل الاجتهاد بإليه أهل الحل والعقد بإليه أهل الرأي بإليه هذا أيقو أركان إن الدقال كان ككين يا النتيجة مصلحة ككين يا مفسدة دي سي مصلحة دي سنة مصلحة دي سبضانتها أنا نيروبي شوغا اجتهاد كيقو محوشيقي wadaad muqdisho jooga warkiis muxuu sheegay mid makkah jooga warkiis muxuu sheegay ayaga ka rajaxan ehelna waa u yihiin culimana way leeyihiin al ra'y wal aqdina way leeyihiin way leeyihiin maxaa kaaga marka waxa way ka dhigay xaq ka dhigay kaalkoodana baadil ka dhigay mas'aladaasi waa mas'ala muhiimah waxa iyadana muhiimah inaynu ku baraarugno in loo deliishado dagaalka hadda ka socda qasa ka socdaay loo deliishado حديث تقاركود أما النصوص تقاركود سحمة وحكمدة حديث وذا تقاركود عربتي صومالي قار الله بعيد الشدين قصة دي أحزاب مركي إصباح يستطدوا مقالة مدينة كوركود السود دقين وإله الدبيلها كوكحيي والنبي قل حذيفة أمره يلي صوفير يوكعتك هذا تكتنى وحبها قيسنن إلى أد إقو صور نقط نبي قل صلى الله عليه وسلم كلمة وحاجرته وكوي يرينيك لإلاد حذيفة وما هي هيد وحكيري ولا تذعرهم عليا ولا تذعرهم لا تذعرهما سيدو داد قاركودو اخريين كلمه تذعر ما هو تذعر وواخا لغا كيناي من ذعر او ثلاثيه من اذعر او رباعيه لغا ما كينين اخرس كاس وداد قاركود اخريين صحما معناها كلمه اي كفسرين هنو كا كيني yeesan ugu soo gadoomina tabar uma hayne ayadana macnaha xadiisku ma laha lafdiguna ma laha sharaxa xadiiska dib ugu laabta kulli kutubta sharaxday intaan arkay laga soo bilaabay ibn jawzi kitabkiisa mushkilka ila imam an-nawawi sharaxiisa ila suyuti sharaxiisa ila qadi iyad sharaxiisa oo kelimada sharxay waxay leeyihiin ma aha macnuhu hanugu ka kicini oo hanugu arinayso lagu soo yeeso lagu soo noqon laga ma wade nabigu xudayfu u baqay beelay marka qolo waxina waxa laga wada hays muujinina isqari qolana waxina waxa laga wada adiga yeesan dhibaato ku geysanino aniga yana sida ku kicin ba laga wadaay laga ma wada hanugu ka kicin oo yeesan lagu soo duulin laga ma wado macnahaasna waa macna khalada oo lafdada xadiidka macnaha laga ma wado shuraaxda xadiidku sidee maray imaamu nawawi ba kamida fi sharh muslim waxa iyadana kamida qisada sahih muslim kutub ya juju ma juju markay soo baxaan nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam
مركز النبي عيسى وحلقوا له دونا الدوما وحن صو صاري دونا عدنا أين أود لهين المؤمنين تقول صعدت بورت الطور كل عرق هالكسر أيضا وحن لنا هاي استدلال كذا الرئ غزة فلسطين لود ليشدو واستدلال في غير محله صوت محيط هاي إسرائيلنا يجوج وماجوج معه رئ غزة تيرد الله صعود النبي عيسى يتبرت هذا من رئ غزة فلسطين ميهين مسمع وحل سكوا فصيه يجوج وماجوج نبي قص فذا أوسي يا إسرائيل تمان تجوين إذا نسكم إذا هاي مسألة دون النص عام واللفظ عام ما هو واقع نازلة وواقع نحذي وواقع واقع هذا مركب لوجا قياس قاضن أي روايل وقياس كيسوافق كري وإلا وحوي يجوج وما جوز من لوجا مقياس قاضن كرت إسرائيل تمان تشوكته أهل غزة أهل فلسطين والدجال الله مينا نبي عيسى دتك الله صعود المؤمنين تام يسكوميد با يسكوت تبر با مركب الله في ريدتك إلا الدجال الله مينا مسألة هلك أقول نقول سوى مسألة اجتهادية واحد أيضا وحويان إن لود الإشداي واستدلال خلد واحد اجتهادك إسقى أيضا وحنا لنا هاي إن لوجود طبقاي مركي أورون تاي واجتهاد كود أنا كافي عن كاجا أذى قاد هو هاي استوستي وحنا كوجا بجبيني وقت جاي جواي قدر ما ذي وحنا كود درصدي سورة قلمة هاي إن مؤمنين تيجوا سيدا أتبرير إن كأت كادان يهود وسورة قلمة تصالي الله وصوبه هني مسلمين تيجوا تبر يربي قال أدوك تبر بدن حق أيضا ك يأود وبي كأت كذي ما أنت أنا طبعاً صنع كهر قضية فلسطين ماشي شوكت ما أنت ما شوكتو رأي العام كهدي ليلا يسبدل كرعيها هدي ليلا يهود يحال ضوض وسيد أفر رصته مركل في ريو مركل في ريو تن ميت كدرم بشرتي أو مرلو رعدي أو يدا لفت يدا أوباهن إن إنان هالمامن ماشي ليلا هذا أفغانستان مريكانكا iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Taliban 20 sano ay la dagaalamayeen awood ahaan umayna dhigmin tir ahaan uma dhigmin 20 sano kadib mareekan iyo xulafadiisa waa laga adkaado Taliban ba ka adkaato al-imara al-islamiyya maanta ka sameeyeen Afghanistan ka sameeyeen miyeyna suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistin yahuudii intay ka adkaadaan مسلمين تنكحلي يجون كرهيان صو صور دجال ما الناتو إيو مريكان بكحوك بندا ستوس دجال كأوكله هذا نوع لقعد كذا لقعد كذا مشاكل بكتيرة ليه إنه وده أركيني سداس درد المسألة لما لقعد كان كرا واقع عنها ولقعد كان كرا وأنا لقعد كاني سيد النبي القرآن كي يسند وبتلمامه مركي مرحلة نوكلت يهود أي سوق عندنا أيق اللفت هذا واحد رميسيهن مرحلة دي أي هوبان لهايون وتجي لهايون وبابيل إني تاجيهن إن بدنو إياك كم إذا كهلي إن بدنو كم إذا محللين تا كهلي أنا جانا النصوص قرآن يسونا كهلينا والنبي قشيج سلوات ربي وسلام عليه سداس دراد يدوحن ليه لها ورك جب جبدي سوحوي دتك ولا لهن أه وحي إن جم ذيه ولا جهل دونا لكن وحن ليه لها هذا أن يهودنا حبضوا ذي شيرين ayaga dagaalamayna aan waxba ka tareynin kaliye to un saameyntu yeelan kara ay tahay intii u duceynaysay ina tashwiish keliso inta uun hadalkaasi munaasib maaha ninka dhahayo iska gaabso hadaad waxba ku tareynin ooda waxba u tareynin dadka u duceynaya ha ka tashwiishin intaas ba ku soo gabagabeen laa salaam alaykum.